waxaa saaka gebi ahaanba degmada Garadageenna waaxigeeda iyo tuulooyinka hoostagaba laga filay ololaha nadaafadda iyadoo maanta ahayd maalintii uu aastay wasiirka arrimaha gudaha Cali Waraac Cadeys ololaha nadaafadda ee laga filay degmada Garadaga ayaa saaka waxaa si weyn uga dhex muuqday ciidanka asluubta iyo ciidanka booliska iyo maamulka dawladda hoose iyagoo ugu horreyn halka ay hadallo kooban ka soo jeedeen xogayaha fulinta dawladda hoose Ibrahim Ismaaciil Oogle iyo taliyaha ciidanka asluubta Dhamme Yuusuf Farre iyo maayirka degmada Garadaga Faarax Aadan Ciise hadalladooduna waxaa ka mid ah waxaan fariin uga dirayaa dhammaan dadweynaha reer Garadaga iyo deegaamada ku xeeranba iyadoo ay tahay xilli roobaadku uu soo dhow yahay in loo diyaar garoobo ama laga qayb qaato ololayaasha nadaafadaha magaalooyinka iyo xaafadaha iyo goobaha qashin qubka si aynu uga diyaar garoobno ama aynu uga hortagno inay nagu dhacaan inaga iyo bulshadeena aniga way fulinta dawladda hoose degmada Garadaga saaka waxaan qaadnay olole ballaaran oo nadaafadeed ololaha ballaaran oo ah mid guud ahaan dalkoo dhan dalka Soomaaliya oo dhan ka soconaya sidaa daraadeed meel allaale meeshii qashin yaryile saaka waan gubnay maanta waxa weeyaan waa maalintii loo aasteeyay nadaafadda qaranka oo 7 Abriil halkan waxaa goobta jooga ciidanka asluubta ee degmada Garadaga iyagoo kala qayb qaadanaya dadweynaha reer Garadaga nadaafadda guud ee qaranka gaar ahaan degmada Garadaga runtii waxa uu noo aasteeyay goobtii magaraysa ugu qashinka badnayd ayaa noo aasteeyay goobta tan waa goob nagu soo noqnoqoto oo dhowr jeer horena aan magaraysa qashinka ka ururinay runtii Ilaahay baa mahad leh arrinka nadaafadda waxa weeye waa iimaanka ka badweeyay rasuulka sallallahu alayhi wasallam saayidi marka in qof kasto oo magaraysa muwaadin magaraysa iska xil saaro waajib weeyaan hoostaga degmada Garadaga saaka si weyn looga filay ololaha nadaafadda waxa kamid ah Gowsi Weyne Fadhiga Carro Baraguul Balambaal oo Madarsayre TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland